dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay gacanta ku soo dhigtay sargaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamada amaanka ay gacanta ku dhigeen sargaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab kadib howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. warbaahinta dowladda ee Zona ayaa baahisay howlgal qorsheysan oo ka dhacay Muqdisho 22kii bishan oo ku beegnayd maalinnimo Khamiisa in ciidamada amaanka ay gacanta in ciidamada amniga ay soo xireen sargaal ka tirsan amniyadka Al-Shabaab waxa uuna ahaa Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca amniyadka. ninkan ayaa la sheegay inuu ka dambeeyay sida dowladdu ay sheegtay abaabulo iyo sidoo kale hoggaaminta dilalka ka qorsheysan ee ka dhaca caasimadda. dowladda federaalka Soomaaliya waxay howlgal ka fulisay hotel ku yaalla magaalada Muqdisho waxaana gacanta loogu soo dhigay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab isla markaana dhinaca Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorsheysan ee ka dhaca caasimadda ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya. waa howlgalkii saddexaad oo toddobaadkan gudihiisa ciidamada ammaanka ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho laakiin hay-adda nabadsiga iyo sirdoonka qaranka ma soo bandhigto magacyada iyo shakhsiyaadka howlgalkan lagu soo qabqabtay. warar kala duwan ayaa laga helayaa shil geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland. yaxye ciise xuseen ayaa warkan haya. shilkan oo dhacay shalay gelinkii hore ayaa waxa uu ka dhacay deegaan 20 kilomitir qiyaastii u jira magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. shilkan ayaa waxa markiisii ugu horeeyay sababay gaadiid isku dhacay kuwaas oo ay saarnaayeen midkood arday wax ka baranaysay iskuul ku yaalla magaalada Boosaaso kuwa oo doonayay in ay tagaan deegaan duleedka ka ah magaalada Boosaaso. shilka ayaa yimid kadib markii gaadiidii aad u xawaareynayay oo ahaa kuwa rakaabka isla markaana siday badeecooyin kala duwan uu ku dhacay gaari yar oo ay saarnaayeen arday wax ka baranaysay iskuul ku yaalla magaalada Boosaaso. Cabdifitaax Mursal Xuseen oo ka mid ah ardadii shilkaasi uu qabsaday ayaa waxa uu la hadlay idaacadda Simba. waxa uu sheegay in shilka uu kasoo gaaray dhaawac fudud balse uu ku waayay qaar ka mid ah saaxiibadiisii oo saarnaa gaariga shilka uu qabsaday. waxa uu sheegay in gaarigu uu ahaa mid raaxo oo ay ku saarnaayeen tiro arday ah isla markaana qaar ka mid ah ardaydii saarnaa ay dhinteen. tirada ardayda dhimatay ayuu Cabdifitaax ku sheegay ilaa 5 ruux kuwa uu sheegay inay u socdeen qaab dalxiis ah oo ay doonayeen in ay magaalada dibaddeeda kusoo dalxiisaan. waxay socdeen meel yar laag oo u jeeda magaalada Boosaaso 3 kilomitir inta ka dheer gaari buu shilkaasi dhacay. allah naxariisto saasarta shilkan wiilba ku dhintay allah naxariisto dhammaantood macalimiin lama socon wax macalimiin aan lama socon wax macalimiina lama socon ma jiraan laakiin se arday oo bay ahaayeen ardaysaa ku dhintay gaariga wallaahi dee waa dhalinyaro shil soo karay oo ahaa ti mustaqbalka mataqaanaa drita ahaa aad iyo aad iyo qof kasta oo mataqaana aqoon qof kasta oo aad waxaan u jeesaa qof kasta oo soomaaliyeed iyo qof kasta oo mataqaana reer Puntland waxaan u jeesaa nin waxa keena shalkan soo laalaabta wadankeena waa marka hore wadankeena waa dhowr sano oo burburbu ahaa burburku ahaa saxso iyo qof kasta oo gaarka haysta iyo oo xeeti gaadiidka wax ka aqoon oo ka haysta iyo iyo dadkii oo mataqaana kala muse gawaarigu oo toosay iyo dayacay inuu jiro dayacay waxaas weeyaan. shilkan gaari ayaa sababay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac isugu jira iyadoona ay jiraan khasaaro dhaawac oo soo gaaray ardaydii saarneed gaarigaas. dhaawacyada ayaa u badan kuwo fudud oo soo gaaray ardaydii saarneed gaariga raaxada ah ee gaariga xamuulka uu ku dhacay. deegaanka shilkan uu ka dhacay ayaa waxa uu magaalada Boosaaso u jiraa ilaa iyo 20 kilomitir qiyaastii waxa uuna shilkani dhacay xilli hore oo shalay. waxaa jirta in ay sababaan shilalka kusoo noqnoqday deegaanada Puntland gaadiidka oo xiliyada qaar ku socda xawaare sare iyo darawallada oo aan khibradooda aysan saa u badnayn. waxaa la sheegay darawalkii waday gaariga xamuulka ah ee ku dhacay gaariga ay saarnaayeen ardayda
إن إذا مدى أمانكو حالي كسو قبتين مقالة بوساسو كدي مركي شالي وكبح سدي قوبتي شلك وكدعي دولادا ودن كاروان دا واحي شيكتين يحوكونا كلا دوان كوري دي شخصيات للاحريرين يو ورادا على الشباب يا داعش محمد عبد الله يا وركن فافاهين يا maxkamadku taala dalka Rwanda ayaa xukunna kala duwan ku riday 15 qof oo lagu eedeynayo in ay xiriir la lahaayeen al-shabaab iyo sidoo kale IS 13 kamid ah dadka la xukumay ee maxkamaddu ku riday xukun dhan 5 sano oo xarig ah halka 2 qof oo kale ay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah maxkamadda sare ee waddanka Rwanda ee deegaanka Koonfureed ee Nyanza ayaa 25 qof oo kale siidaysay kadib markii xeer laalinta waddankaasi ay ku waayeen wax cadeema ah oo la xiriirnay dambiyada lagu soo eedeynayo booliska waddanka Rwanda oo dhaca bartamaha qaarada Afrika ayaa soo xiray 4 qof bishii Janaayo sanadkii 2016 wax ka yar 7 markii ay dileen xilligaasi wadaad lagu magacaabayo Maxamed Magam Gango kaasoo ahaa nin wacdiye dhalinyarada si ay ugu biiraan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish ciidamada amaanka ee waddankaasi ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay soo qabteen qalab ay ka mid yihiin buugaag anjalada CD ah iyo sidoo kale fariimo kale oo dhanka baraha bulshada loo isticmaalay mid kamid ah dadka la xukumay oo lagu magacaabo Salim Fundi ayaa la sheegay in uu qaabilsanaa wada xiriirinta Al-Shabaab iyo dhalinyarada Rwanda ee doonaya inay ku biiraan shabaabka Soomaaliya sida uu sheegay afayeenka ama sida uu sheegay garsooraha xukunkan riday oo lagu magacaabo Igang Nijimana oo ninkani dambigaasi sheegay inuu keenay in lagu rido xukunka qaar kamid ah dadka la xukumay waxaa kaloo ku jira 3 haween 2 kamid ah waxaa lagu xiray airportka magaalada Kigali halka sidoo kale uu jiro qof iyaga caawinaya oo $1,000 oo tikidka ka dhiibay oo iyana la soo xiray inta badan dadka waddanka Rwanda ayaa ah Christian muslimiinta ku nool gudaha waddankaasi ayaana lagu qiyaasaa inay yihiin 2.5% marka loo fiiriyo dadka waddanka Rwanda gudoomiyaha hore ee degmada marka waxa uu sheegay isla markaana ka codsaday dawladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in looga baahan yahay in wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xil wareejin sameeyso Cawil Ciise in dhacda ayaa warkan haya gudoomiyaha hore ee degmada marka ee gobolka Shabeellaha Hoose Xasan Umar Mucallin oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu ka dalbaday inay xilalka u kala wareejiso mas'uulka cusub ee soo magacowday gudoomiyihii hore ee wali talada haya hadalkani waxa uu yimid kadib markii magaalada marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ay shalay ku dagaalameen ciidamada ka tirsan kuwa xooga dalka iyo sidoo kale ciidamada booliska oo dagaal u dhaxmaray kadib markii uu khilaaf ka dhashay qaabka loo maxkamadeynayo ama loo xirayo ruux maxbuus ah oo lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab gudoomiyuhu waxa uu sheegay in magaalada wali jahwareer uu ka jiro dhinaca maamulka sida daraadeedna looga baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed inay la timaado xal maamul oo lagu kala wareejinayo xilalka isla markaana horseedi kara in deganaansho ay ka jirto magaalada marka magaalada waxaa iskaga dambeeyay maamulo kala duwan oo mid walba heba wali gudoomiye uu sheeganayo waxaana sidoo kale jirta gudoomiye hore oo horay xilka Koonfur Galbeed ay uga qaaday oo wali sheeganaya inuu yahay gudoomiyaha rasmiga halka sidoo kale maamulkii madaxweyne Shariif gudoomiye uu soo magacaabay wali uu xilka hayo sidoo kalena waxaa jira gudoomiye uu soo magacaabay maamulka xilligan jira ee madaxweyne lafta gareen oo asna aan xilka la wareegin isla markaana gudoomiye sheeganaya waa 3 gudoomiye marka dhamaantood la isku keeno shakhsiyaadka gudoomiyasha sheeganaya ee magaalada marka tilmaamaha inay xukumaan sida daraadeed waxaa jira khilaaf jira oo la xiriira dhinaca maamulka isla markaana sababay in deganaansho la'aan magaalada ay ka jirto ciidamada ayaa marar badan isku dhaca waxaana dhaqasaaro ka dhashaan isku dhacyadaasi kuwa oo soo gaara ciidamada dhexdooda iyo sidoo kale dadka deegaanka waxaa gudoomiyuhu uu dalbanayaa in wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay faragelin ku sameeyso haddii taa laga waayana xaaladu ay sii jiri doonto su'aashay weydiisay xilwareejin maya ma dhicin weli xilwareejin ma dhicin insha allah waan ka sugeynaa sida sharciga uu qabo ama constitutionala waa wax loo baahan yahay haddii ay sida saxda la maro loo baahan yahay intaas waa sugeynaa insha allah anaga horta waxa madaynin wax na shaqeeyay oo maanta hayo oo maahan feeralkii iyo documentskii iyo warqadihii iyo waxaan qabanay iyo maxay ahayd iyo
magaalada markaa xarunta gobolka Shabeelaha Hoose waxaa ka jira fowdo dhinaca maamulka ah, waxaana sidoo kale ciidamada amaanka la tilmaamaa in fowdadaasi ay sababto in ay waayaan maamul rasmi ah oo ay la shaqeeyaan. Dhowr jeer ayaa isku dhacay ciidan magaalada ka dhaceen, waxaana loo aaneynayaa khilaafka ka dhexeeya mas-uuliyiinta maamulada sheegta ee magaalada markaa ee gobolka Shabeelaha Hoose. Laba askari oo ka tirsan guutada 14 Oktoobar ayaa ku geeriyootay isku dhac shalay ka dhacay gudaha magaalada markaa ee xarunta gobolka Shabeelaha Hoose, waxaana la isku eedeynayaa qaabka ay u dhacday tacshiirada askartaasi ay ku geeriyootay. Sidoo kalena wali muran ayaa ka taagan soo qabashada falkaasi askarti ka dambeysay. Xubinaha galmudug garabka cadaado waxa uu sheegay isla markaana taageeray hadalkii dhawaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in July dhexbartankiisa ay dhacayso doorashada madaxtinimada iyo tan baarlamaaniga ah ee maamulka galmudug, ayaa arrinkaas waxaa taageeray Axmed Baasto. Waxa uu sheegay in mowqifka wasaaradda aan laga laaban doonin, isla markaana uu adkeynayo hadalka wasiirka isagoo sheegay in hadda ay bilaabatay soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka galmudug. ما جيرو دباتو ويني عبارة ايه مصيبة قبل كهيسانا ما جيرتو تدكونا وحي زبان دور شوين اني قرام بي هد در ديارو يهينا وحي دكو جيران بلا ديار قرو بي ايه قبان غابو ينكي ايه حلوشتي حلوان نمالا او قوائلات كدهو دهو بربرتان وكسعو مركا سواء اللو باتين كرا وقلم دو وقت اللو بود براهي ما جيرا ديلا فيريا تنكا دروفا ديلا فيريا تنكا دستوركا intuu doorashadaasi waa dhacaysaa. Wixii hadda wada hadal ah ama tarashaahina xilli lagu tagto wax lagu xalliyo wasaaraduna way haysaa waxay ballan qaaday inay samayso, isagoo kala diyaar u yahay wixii hadda dardaroolaha jira in la haaso. Marka laakiin doorashadu waa dhicisteeda iyo dibadaceedu waa deed wanaag sida ay tahay dastuuriga hadday ku dhacdana maamulka ayay qura u tahay gulla u tahay. Haddii deedaha uu ku yimaadana maamulka ayaa waxaa ka muuqanaysa halacsanaan. Marka cilada haddaysan jirin, dadkuna ay faaritaankoodu aada ugu weyn tahay. Doorashadaasi way dhacayda bisha July haddii allaha awooda la ogolaa. Si kastaba ha ahaatee, garabka galmudug ee dhowsa mareeb madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale madaxa xukuumadda oo dhowaan iyana shir jiraad ku qabtay magaaladaasi dhuusa mareeb waxay sheegeen in dib loo dhigay doorashada madaxtinimada iyo tan baarlamaaniga ah ee maamulka galmudug, arrintaasoo noqonaysa in khilaafkii horey u taagnaa uu ka sii darayo.